xalqadeennan maanta waxa ay ku saabsan tahay jaarka iyo xaqu inoogu leeyahay. beri waxaa jiray nin cali la odhan jiray. salaad muu tukan jirin, wakhtiga badankiisana wuxuu ku qaadan jiray in uu geem ciyaaro. laakiin cali waxa uu ku fiicnaa odayga jaarkiisa ah ayaa uu xanaaneyn jiray, daryeeli jiray, 3 waqtina cuntada ayaa uu u geyn jiray. cali adeega uu soo iibiyo badhna isaga ayaa qaadan jiray, badhna odayga ayaa uu siin jiray. cali hal walaal ayaa uu lahaa, walaalkaasina salaada waa uu tukan jiray, qur-aankana wuu akhrisan jiray. albaabka yaa qaraacayo xilligan, han soo eega bal. maalin kasta waxaan kuugu imaadaa in aad ii dhiibto weel ama wax yar oo kale, maxaad iigu eryataa ee aad weliba gacanta iila tagtaa? aniga maxaad iiga timaadaa inagoon isku din ahayn oo aad wax ii weydiisataa? iminkana iga tag oo mar daba ha igu soo noqon. cali ayaa soo boqday walaalkii, kadib iyagoo isla sheekaysanaya oo isla fadhiya ayaa waxa ay maqleen. iyo qaraacaya talow xilligan. anaa soo eegi walaale xaggan si yara sug. maxaa iminkana ku keenay? maananka odhan haya iman. sidaa dhibtaa weyna maanta aad arkaysaa igu dhacday. xalay roobkii weynaaye soo da-ay ayaa hillaac weyn baa gurigii ku dhacay, kadibna waa uu gubtay sida aad arkayso. aniga waxba igama gelin wixii kaa gubtay ee orada iminka iga hor dhaqaaq. maxaa meeshaga dhacaya laysku haystaa? inankan ayaa aan ku leeyahay guriga mulan kula seexda, waa uu idiidan yahay waanu i eryanayaa. hadda sheekadaadsun tahay ka warwarin, anigooda seexan kartahay. walaal aad umahadsan tahay, dadaalkaadi gashayna waad igaga farxisay, abaalkaagana dib uma iloobi doono. adeer waad ku mahadsan tahay intaad isoo daryeeli jirtay oo dhan. maantana adiga arkay inaan sii dhimanayo, markaa waxaan rabay inaan kaaga sheekeeyo taariikhdaydii sababtii halkani keentay. adeer berigan dhalinyarta ahaa waxaan ahaa ninka ugu taajirsan magaalada, oo adeer ilaahay kumaan kufrigi jirin waanu mahadnaqi jiray oo wuxuu amri ilaahay waan samayn jiray. waxaan ku xumaa isaanan jeernahay oo miskiin ah, keligeedna nool, xanuuno badan heleen. markay noo timaado ee ay waxna weydiisato waan eryan jiray, waanan aflagaadayn jiray. maalin ayaa anigoo lugeynayo ag maraya ayaa igu tidhi, ilaahay ha kaa dhex qaado maalkaaga aad haysatid, ha kuna darasiiyo xanuunka faqriga aa maraya. amaanta inta maan gelina waan iska dhaafay. dhowr sha kadib safar baan galay, markaan dhexda ku jiran dhowr daqiiqo socday ee gaadhigii la rogmaday. kadib waxaan kusoo kacay un aniga dhakhtarka jiifa oo nin dhakhtaranay dul taagaya. maxaa ku dhacay halkani keenay? lugahayga iyo gacmahaygina maxaa ku dhacay? waxaanu kaa dhex helnay gaadhi rogmaday, aanu kaa soo qaadnay, kadib waxaanu gacmahaagii lugahaagana qurban kaa jarnay. kadib adeernika xaalkaygan la arkay, anina miima jeerna waa la wada nacay. lacagtaydii odhana waa la kala qaybsaday, laakiinse un badhaa meel qariyay unbaa kasoo hadhay. intaana waxaan rabaa inaad adiga ku siiyo adeer. adeer maalin kasta waan arkaa waxaad ku samaysid ninka aan muslimka ahayn ee aad jaarka tihiin. ma anaad garanay xadiiskii nabiga ee ka suubanaa ee ah عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رجل يا رسول الله إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصدقتها وصيامها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها، قال هي في النار. قال يا رسول الله فإن فلانة تذكر من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها وإنها تصدق بالإثوار من الأقد ولا تؤذي جيرانها بلسانها، قال هي في الجنة.
oo macnaheedu yahay nin baa yidhi nebigii allah heblaayo waxaa lagu xasuustaa salaadeeda badan sadaqadeeda iyo soonkeeda laakiin waxay ku dhibi jirtay jaarkeeda carabkeeda wuxuu yidhi nebigu naartay ku jirtaa ninkiina wuxuu yidhi heblaayo waxaa lagu xasuustaa soon yarideeda sadaqadeeda iyo salaadeeda waxayna ku sadaqaysan jirtay uun caano la fadhiisiiyey jaarkeedana carabkeeda kumay dhibi jirin wuxuu yidhi nebigu jannaday ku jirtaa aad baad umahadsantahay adeer sida wanaagsan ee aad ii waanisay iyo xadiisyadaas qiimaha leh laga soo wariyey nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee haddi kadib jaarkayga waxaanu la dhaqmi doonaa sida ugu wanaagsan ee aanan karayo insha allah ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu iga dhaafo dembiyadaydii hore oo dhan ugu dambayntii cali dhaxalkii uu helay walaalkiina uu toobad keenay